fiidnimadii caawana waxaa magaalada hargeysa soo gaadhay wafdi ballaadan oo hogaaminaya madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa <muchimus> maxamed cumar mustafa cagjar waxaana soo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda somalilan iyo mas-uuliyiin kala duwan ugu horayntiina socdaalka wafdigani waxaa ka hadlay badra saabka gobolka maroodijeex jaamic aaji axmed iyo ku-xigeenkiisa waxaana yidhaahdeen waxaanu halkan ku soo dhoweynay kontaroolka abaarso madaxweynaha deegaanka soomaalida ethoobiya federaalk

dhinaciisa wasiirka arrimaha gudaha somalilan ayaa faahfaahiyey socdaalka wafdigani oo uu tilmaamay in u yimaadeen inay ka qeyb galaan xafladda lagu dhagax dhigayo waddada isku xiri doonta berberiyo wajaale ee loogu magac daray berbara koridor sidoo kalena ay kulama la qaadan doonaan madaxda sare ee somalilan isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waa run madaxweynihii dowlad dagaanka soomaaliyeed ee federaalk itoobiya imika hadduu hargeysa soo gaadhay hudhalkain anu imika joogna royal baa lagu dejiyey galabta goor gaaban oo makhriibaadkayo buu yimi togo jaale togo aale markaasaan ayaan ku soo dhoweynay aadiyo aad yo aada bay u soo dhoweeyeen degaanka iyo magaalada togoaale maamulka talemaamulka gobolka gebiley aad io aad bay u soo dhoweeyen aadiyo aad ba iyaguna raalli uga noqdeen waxay kaloo qayb geli doonaan berito xafladda lagu dahafuraayo laguna dhagax dhigayo maxaankuha koridoork berbera korridoor intaa inta ka dambaysana madaxweynahana way arkayaan madax kalena way arkayaan magaalada iyo qalaabadoodaiyo ehelkoodana way soo marayaan ilaay iminka intaasu barnaamijkooda ku ega waa markii ugu horeysay madaxweyne ka socda dowlad deegaanka soomaalidu uu socdaal ku yimaada soomalilan cismaan axmed sasaabtiif hargeysa